waxaan moodaa sanadadan u dambeeyay in jidkii dimuqraadiga laga leexday oo isdhexyaac iyo shaki ay bulshadu soo dhaxgashay. Markaa waxaan jeclaystay Ilaahay baa qoray kursiga cidii manasa go'aamiya ku dalka soo xukumay iyo ku soo socdaba waxaa laga rabaa barnaamij baa laga rabaa aan cadi fadhiisnayn oo ay bulshada soo hordhigaan baa laga rabaa oo lagu doorto oo aan fiishaarnimo ahayn. Laakiin degmada tago jaale marka biyaha kaliya la eego biyo waxay xisbiga kulmiye wuxuu ka qabtay arrin muhiim ah oo ka qabtay xagga biyaha degmada tago jaale. Isbitaalka wajaalo kale ayaa hirgalay, waxaa galay xanaanooyin baa hirgalay, arrimo fara badan oo arrimaha bulshada taaban ayaa hirgalay. Baahiyo way jiraan, waxyaalo badan oo dhalinyarada ka dhiman way jiraan. Waxaan imikaan goorta iyo dadaalka ku gelinaa agaasimaha wasaaradda biyaha oo iyaduna dad inantaasina dadaal badan degmada Gabiley iyo degmada Wajaalaba iyo degmooyinka kaleba ee dalka intay joogeen ay wax badan ka qabatay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa sidii meeqaamka sare ahayd ee usoo tuulay degmo kasta iyo gobol kasta ay ugu soo dhaweeyeen madaxweynahooga safarkii ugu guurgalayay xaaladooda. Xildhibaan Abdinasir Haaruun Habane oo ka tirsan Golaha Deegaanka degmada Gabiley ahna guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada iyo nabadgelyada Golaha Deegaanka Gabiley oo maanta Sahan TV la hadlay ayaa siyaasiyiinta madax dhaqmeedka saxaafadda iyo bulshada waxa uu diray hadallo dardaarana oo haddii ay qaataan anfacaya. Xildhibaan Abdinasir Haaruun Habane oo ka mid ah xildhibaanada ugu firfircoon Golaha Deegaanka degmada Gabiley ayaa sidoo kale xukuumadda iyo wasaaradda horumarinta biyaha uga mahadceliyay ceelasha biyaha ee ay Wajaalo u qodeen, isagoo si gaar ah ugu mahadceliyay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Nafiisa Maxamuud Shirwac. Horeyn Ilaahay waa mahad leh. Halkan maanta waxaan jeclaystay inaan kaga hadlo laba qodob. Qodobka koowaad ee waxaan jeclaystay inaan u mahad celiyo bulshada kala duwan ee Jamhuuriyadda Soomaaliland gobol kasta iyo degmo kasta ku dhaqan yihiin sidii meeqaamka sare ahayd ee usoo tuulay degmo kasta iyo gobol kasta ay ugu soo dhaweeyeen madaxweynahooga safarkii ugu guurgalayay xaaladooda. Gaar ahaan waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa shacabweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley iyo degmooyinkiisa kala duwan sidii qiimaha iyo milgaha lahayd ay meel kasta iyo goob kasta habeen iyo maalin ugu taagnaayeen madaxweynahooga qaranka ay u soo dhaweynayeen, aynoo farayeenna ayna u dhiibanayeenno baahiyahooga gaarka wixii ka dhiman wixii uu qabtana uga mahad celinayeen wixii baahiyahooga ka dhimanna ay ugu sheegteen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay shaakalaw khayr milgahaad muujiseen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Taas taa weeyey. Qodobka labaad ee jeclaystay waxa weeye maanta aan raacinayaa waa doorashada. Sidaan ogsoonahay dalku wuxuu galay doorasho, maadaamuu doorasho galayna waxaan jeclaystay inaan dhowr qodob ka idhaahdo. Dhowrka qodobna aan kula hadlo afar qaybood oo dadka ay saameynayso ka mid ah. Waxaan ogsoonahay 4-5 sano dalka jiray in ay doorashooyin kala duwan kasoo dhacayeen Jamhuuriyadda Soomaaliland, taasina ay u horseeday nidaam dimuqraadiya nabadgelyo ay horumar horseeday oo qul isku dhibahayd. Waxaad yar moodaa sanadadan u dambeeyay in jidkii dimuqraadiga laga leexday oo isdhexyaac iyo shaki ay bulshadu soo dhaxgashay. Markaa waxaan jeclaystay Ilaahay baa qoray kursiga cidii manasa go'aamiya cidii manasa go'aamiya ka waxaan jeclaystay afar qaybood inaan la hadlo ni walba mas-uuliyadiisa saaran aan dareensiiyo. Qodobka koowaad waxa weeye waa xisbiyada iyo ururada ku tartamaya saxada siyaasadda. Qodobka labaad waxa weeye waa saxaafadda oo waxa bulshadu rabto ka turjunta una dhaxaysa qolada kursidoonka iyo bulshada u dhaxaysa. Qolada saddexaad waxa weeye waa madaxda dhaqanka oo iyaguna rool weyn ku leh geedi socodka dalka iyo nabadgelyada. Qolada saddexaad waxa weeye waa shacabka dadkan kala saari weeye. Qolada afraad qolada shacabka dadka kala saari weeye. Asxaabta waxaan leeyahay ku dalka soo xukumay iyo ku soo socdaba waxaa laga rabaa barnaamij baa laga rabaa aan cadi fadhiisnayn
oo ay bulshada soo hordhigan baa laga rabaa oo lagu doorto oo na fiishaarnimo ahayn inay ilaaliyaan isku duubnida dadka iyo walaalimada ilaaliyaan oo ay ka ilaaliyaan eriyada xanafta leh ee bulshada kala kaxeynaya ay ka ilaaliyaan waayo qof markuu urur gudoomiye ka yahay ama uu siyaasi saaxada joogay kelmado yiraahdaa waxay waxyeelaysaa isku xidhnaanshaha iyo xodalahanshaha bulshada iyo waxyeelaysaa waxaa lahay markaa qof kasta kursi doonaya ka ilaali eriyada xanafta leh oo inay ka ilaaliyaan eriyada xanafta leh ay bulshada dhexe dhigayaan ay la yimaadaan barnaamij siyaasiya oo wax ka bedelaya hooyada muuska iibinaysa ee walaamida agteeda fadhida nolosheeda jeebkeeda korinaya dhalinyarada bilaa camalka ee mustaqbalka doonaysa caafimaadkooda iyo noloshooda wax ka bedelaya inay la yimaadaan ayaa laga rabaa lagama rabo wax bulshada kala kaxayn lagama rabo iyagoo waxaan lahay taasaan leeyahay saxaafadda oo tiir muhiima bulshada oon aad iyo aad ugu mahadnaqoonno u nafura oo shaqo adag haya iyaga waxaa laga rabaa inay siyaasi kasta amba xisbi kasta wax doonaya barnaamijkiisa sheelaan oy weydiiyaan wax ummadda iskuwadaya oo ummadda wadana ay weydiiyaan baan ka rabnaa iyaga wixii ummadda kala kaxaynayana ana iyagu garaadkoo isticmaalaa ka ilaaliyaan siyaasiga iska cararaya wadada ka leexday iyagu ay qabtaan qolada saddexaad aan doonaya in iyagana kelmada waa dhaqanku weeyey beryahan waxaynu arkanay qolada dhaqanka oo hadallo ka baxbaxayay dhaqanku waa xubin muhiina oo qarankan jamhuuriyadda soomaaliland dhisitaankiisa iyo aasaaskiisa tiir adag adag oo muhiina kaga jira aada iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa doorkii lixaad ka lahaa ay kasoo qaateen dhaqanku geedi socodka iyo nabadgelyada horumarka dalka ay kasoo qaateen laga soo bilaabo halgankii dalka lagu xoreynayey nabadayntii hubka dhigistii door aan la ilaawi karin ayay ku lahaayeen oo shariifa haddaba si tacabkii faraha badnaa ee soo geliseena soo bixiseen u hirgalo waxaan iga rabnaa dhaqanka waxaanu ka doonaan u sheeganaa inay iska ilaaliyaan ereyada sida siyaasiga u dhacaya ee bulshada kala kaxaynaya iyagu ay noqdo iyagu ay yihiin marjac iyagu ay yihiin marjaca mar walba ummadda isku haya kii qaldan qabanaya inay roolkooda qaataan waxaanu ku jirnaa xaalad xasaasiya dal iyo dalku ku jiraa xaaladaas waxa weeye ilaalin iyo turaala loo baahan yahay dalka wixii cadow ku ah dhinac looga soo wada jeesto iyo loo baahan yahay shacabka iyaga shacabka waxaan leeyahay oo la gudboon afar iyo soddon sano ayaad madaxda Soomaaliland dooranayseen siyaabo kala duwan ku dooranaysa intii u dambeysay aad gacantiina ugu dooranayseen waxa weeye idiga cidda kala saarta ee garsoorka u dambeeya ee madaxdayni hogaaminaysa kala saarta waa idiga waxaa idinla gudboon idigoo garaadkiina iyo aqoontiina kaashanaya si degan oon cadiifad ku jira isticmaalaya qabyaalad ka fog waxaan idigula talinayaa inaad waxa siyaasi kasta ay niila imanayo aad shiishaan oraynu ku dooran kanaa xiga kana deegaankayga aad ku doorataan aad xisaabtantaan oo tiraadan deegaankaaga maxaa soo gaadhay tusaale ahaan kulmiye 14 sano ayuu dalka taliyay kulmiye waxqabadkiisa lagu doorto kulmiye waxqabadkii 14 sano wixii miisaaniya soo gashay iyo wuxuu qabtay allah had kula xisaabtantid adigoo degan intaad xisaabiso haddii uu wax fiican kuu qabtay aad u codayso ka mucaaradkee soo socdana barnaamij cad oo hufan oo qofkan waxa uu gaday wuxuu guda adigoo garanayo xisaabiyey aad ku doorato ayaan kula talinayaa shacab weyne ayaan kula talinayaa dalku wuxuu marayaa meel muhiina waxa weeye inaynu xisaabta dejino oynu doorashooyinka wax ka baranno ayaa muhiina shacabku go-aanka isagaa leh waxaan kelmad gaara ka xusayaa degmada tago jaale oo ah degmo muhiina oo Soomaaliland meel muhiina ugu taalla oo ganacsiga Soomaaliland hantida Soomaaliland taallo 14 sano oo uu hogaaminayay xisbi xaakimka kulmiye xisbiga kulmiye uu hogaaminayay dalka wixii uu ka qabtay ayaan qodob iyo laba ka odhan degmada tago jaale haddaan soo qaato gaar ahaan biyaha oo keliya biyaha oo keliya 14 sano dalku jiray marka 14 laga jaro 20 sano ayaa ka horreeyey
يأتيك الدولي كعان كتلين تدك بلشده وشاله كرقني وحي كعبي شرين لبردام أو لب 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 بلاي وعوينه كوي على دم وتكو شاله الله من حريسته أضيع شاسينا مسان خسارة كقدرة أكل الله هاي أنا وشاع مؤمن يو يح مسان كوش الله هاي and بلاي داسي هل كاشي سو قرسيين وحنا تيو دي حالو يوم مقالو قردي عالد عافنا تريان وحكا سو قردي أفرتون سنة كد أفرتون سنة وكل مية جوغي مركو دلك كرسي كرسي قيمي دي وحاو قودي أو جي ديارو قلي إنو ديقمي داسي هشو بيه نظيف خير الله كاسي يلا بدي عيلو قوري بطربا لغو قودي لابدا ساي وچال سي استعمال سي آن حدنا حكومتنا دنبه بيحي ياسد حيالو دنبه بانكا وچالوغا سميسي باهيو همار رمادان ومالو ميل بيچوكتا لكن دقيمة وطاق وچالي مركا بيهو كليا لأيغو بيهو وحي حسبو كلمية وحو كاقبتاي أرن مهين وكاقبتاي حقا بيها دقيمة وطاق وچالي عسبتالك وچالوغا لا ايا ايا هيرقالي وحاق لاي حنانوين با هيرقالي arrimo farabadan oo arrimaha bulshada taaban ay galay baahi ay jiraan xeelado badan oo dhalinyarada ka dhimay jiraan waxaan imi kaano goobartan iyo deedalku ku galena laakiin dayba tago jala faa'iido weyn weyn bay ka haysa xisb kulmiye waxaan u mahadcelinayaa wasaaradii oo siiradii kala duwanaa ee Soomaali wasaaradda muddo 14 sano ahayd ee xisb kulmiye hoggaaminayay oo ugu dambeeyo Salaban Cali Koore iyo agaasimaha wasaaradda biyaha oo yiduna dad ina taasina dadal badan degmada Gabiley iyo degmada Jaalaba iyo degmooyinka kaleba ee dalka intay joogeen ay wax badan ka qabatay aad iyo aad ma ugu mahadcelinayna waxa weey in deegaanka sa xisaabtamo wixii uu hayo wixii xisaabtamo wixii halku taagnaa halka laga keenay wixii xisaabtamo taana kulmiye lagu doorto oo kulmiye loogu soo celiyo wixii xisaabtiisu ugu isaayeen ee bulshada jeenisan ka tagay wa Jaafar Awul Hareri telefishanka saahan magaalada Gabiley.